السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحب قيمي بدن كحرن أبيك تيج منتها عمان كينا سيدا ثمن الكاكوس وأركتي وحان إسلا أي كدونا ما إسلا خاتم دونا هدو إلي كرال النقضو وأتسع عافمات قاب أه وكوكو سوغار موغال كان هدا حنوسن تهينا إلهي عافمات تامه الله كسيو انت حنوسن ومسلم أه وحنوكاي إلهي أكاقادو وحان انتاس إن كبدنا أورجينينا ومدى مسلمين تأه علس والبواستو الله كقادو لأن يرتو الصوماليات أنا شقه سنين إلهي شقه خير قبطو الله سيو ورن مقال كينا ايان قد قلدونا انتان مقال كان قد قلين فلو حكا عصر الله وحان كتاقين هاي وددي ان كتاقين تبون كن أو سبسكرابا تبون كاس كن أو سبسكراب وحان جارسي كرو وآذيقا هاديات شيرتا إيليكتا يو كومنتيكا انتبو إنو نقول إيري جلسيت سيان أصحاب بضان هانو بهلنو بارتا يوتيوب فيسبوك يو تيك توك با إن شاء الله مانتا موضوعينا سيدا أن كوهدا قادن دونو أو أتسيا ثامن الخاكوسو عرقتي سيدا أيان أسميسان كرا أي دي كار أو أنيقا إي كار ام ايدي كارو انيا اي غارا ان بكس لاب ان كسميستي سيديسا ايان اسو داوا عنكرا وحقيق ايدي غان هادا اسر سمينين واسو داوا عيا سيدو كلام موقال ايا ايدين كسو سمين دونا وحان سو قلين دونا شوت لستيك اما شوت فيديو او يوتيوب ايان سو قلين دونا اي تيك توك ام ان شاء الله مركا وحان وغرين تيك دونا موقالك ايان قد قلين دونا وغرين وحا تيك دونا ابليكيشن كا مايفيل مايفيل مركا تاقو كدب انترنال استوريج ايان تيك دونا internal storage markaa togo sida halkan kaaga muuqato waxa halkan inoo muuqato id card blb file oo zip ah waa idin diyaariyay sababtoo ah user kan waxaan idin kugu talagalay inaad ka faa'iidaan oo muuqalkan asi qurux badan u daawataan muuqalkan markaa ka daawanaysid youtube ka abeka teach waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bin u leeyahay minkan qaybaha dhexe ee muqaalka ayaa idin ku tusin doona marka sidan ugu dhufatid extra ayaan dhigi doona sida halkan ku qoran password ayaa ku xiran marka password kaas waa idin la wadaagi doona aad ilaahay karaal noqdo sida halkan kaaga muuqato extra extract ayaa dhahay kadib waxa iman doona abeka teach id card waa abeka teach 1 iyo abeka teach 2 marka abeka teach 1 waa qaybta hore ee wajiga ID-ga abeka teach 2 waxa way waa qaybta dambe ee ID-ga marka waa ka wada bixi doonaa sida marka ugu baxid waxa tagi doonta application kaaga bikislab application kan bikislab marka sidan u soo kacsid kadib waxa tagi doonta qaybta ay ku qoran tahay 3 dots-ka qaybtaas ayaan ku dhufan doonaa haddii ilaahay karaal noqdo qaybtaas ku dhufo kadibna waxa ku soo dhufan doonta OpenBLB file marka ku dhufatid kadib waxa leedahay calaamadaas BLB file ka ay ku dhufan doonta marka sidan ugu dhufatid qaybtan ayaa waxa ka raadin doonta meel ay ku qoran tahay ID card BLB file iyo marka sidan hadda meeshan waa ku weesay waxa tagi doonta qaybta gallery-ga hoose ama internal-ka waa kana ID card BLB file kadib waxa ku sii dhufan doona ID card blb file kadib abeka teach id blb file marka abeka teach 1 hada soo kicino only ku dhufo marka sidan u soo kicino halkan sida kaaga muuqato waa loogadii ayaa halkan kaaga muuqato qaybtan sare loogadii ayaa kaaga muuqato kalarka da ku beddelo qaybtan sare loogadii ayaa noogu muuqato loogadii halkan kaaga muuqato halkan waa sawirkii halkan waa magacaaga halkan kalena waa titelka marka siisid kanna waa ID number adiga ayaa sameysan karo dhigaaga nooc u yahay sidoo kale magaca gmailkaaga iyo lambarkaaga kadibni calaamadan way ku taala way ku diyaarsan tahay bal hadii aan rabo inaan qurqurxiyo bal sidee u qurxin kara waxa imaan doonta qaybtaas layerka imaan qaybtaas layerka marka sidan ugu dhufatid kadib kalaradan hadda cagaar iyo wax isku jir waay waa ka bedelin kartaa oo kalar aad samayn kartid waay
marka oo ku soo fudeyay sababtoo ah dad badan oo jecel inay sameystaan kalare iyo waxyaabo ay ku duwan sida halkaas kaaga muuqato kalarka gudidka doortay kadibna tag ayaa saaraya adana qaybtan xigto asigana kalarka kale gudid ayaan ka dhigi doonaa sida halkaas kaaga muuqato ama kalar cagaar buluug oo tiq aan ahayn kadib adana inta imaan doonaa kalarka ayaan ka bedeli doonaa waxaana ku celin doonaa gudid si markaas uu noqdo kalaro oo isla leh kadib waxaa samayn doonaa qaybtan hadana kalarka ayaa ka bedeli doonaa kalarka markay ka bedelo qaabkaas ayuu ku soo bixi doonaa markuu qaabkan noqdo calaamadahan dheedheer iyo kuwan kale ayaa isla samayn doonaa iyagana mid walbo kalarkii ku habboon ayaa ku samayn doontaa kanna kalarkaas ku aadi waxaan ku diyaarsan yahay oo wax yar baa ka bedeli doontaa wax yarkaas aga bedelaysina ha ka caajisin oo adina isku day inaa muuqaal ee kalaro qurux badan kala aad soo saartid kalarkan ayaa halkaas ka dhigi doonaa kadib halkan ayaa imaan doonaa halka markaa imaado optionkan hadana dooran doonaa ama hide lagu sameynay kadibna kalarkaas ayaa sii xulan doontaa oo si uu markaas kalarka dhankaas isku raaco kadib waxaa sameyn doontaa qaybtana imaan doontaa qaybta markaa imaadid waa qaybta kalarka gudidka aad xulan doontid gudidkaas ayaa xulan doontaa qaabkaas ayuu ku soo baxaa kadibna tag ayaa saaray kadib halkana imaan doontaa asigana kalarka kasii bedel kalarka markaa ka bedeshay gudidaha ka dhigtay qaabkaas ayaana ku dhaafi doontaa hoos markaa halkan imaaw oo sawirka uu ku jiro halkan sawirka uu ku jiro markaa imaadid kalarka waxaa ka dhigi doontaa gudid ayuu noqonayaa ka bedel kan ayaan ka dhigi doonaa si uu markaas kalarada isku yeesho marka intaas ayaa samayn doontaa marka intaan sidana u samaysid wixii kalar ah iyo wixii oo xal aba aragtay adna waa ka bogan doontaa haduu ilaahay karaal noqdo marka sidan ayaa u sameyneysaa magac si loo bedelo iyo waxaasna kuma sheegi doono oo waxaa taqaanid waa marka kalarkan oo gudidka zaa-idka ah oo dhankan wiinka ayaan iska bedeli doonaa oo qaybtaas okay qaybtan sidada kalarkan oo kale ayaa ka dhigan kartaa oo sababtoo ah kalar markaas loogada soo saaraayo bal intaan hataa ku day kadibna waxaa leedahay save as image kadib waxaa leedahay qaybtan altara ka dhigo kadibna save garay qaybta koowaad sidaas ayaad ku dhameysay waana sameysatay adigoo maraayo wadadan aadkiyaadka u fudud websitekeena ayaanu kusoo geliyey linkigiisana commentiga ayaan been ku qaban doonaa muuqaalka hore sidaa idin sameeyey ayaa muuqaalkana samayn doonaa haduu ilaahay karaal noqdo kadib haddana waxaa tagi doonaa saddexda dhibic kadib waxaa ku dhufan doonaa open blb file kadibna waxaa leedahay blb file ku dhufo markaa ku dhufatid kadib halkaa miyaal ka laabo meel ay ku qoran tahay id card blb file ayaa raadin doontaa sidan ku dhufo kadibna waxaa ku dhufan doontaa qaybtii labaad ee abekatish kadib okay dheh sida markaa dhaadid baaga taabo qaabkan ayuu kugu soo baxayaa kan kaloo fudud yahay oo background diyaarsan waay kalarka oo keliya asagana ka bedelay kalarada waxaa ka dhigtay meesha madowga madowgii isku dhaaf meesha jaalaha intaas isku bedel waxa ay sameyn kartid waay John Day xilliga ID gan aad sameysay sidoo kale expired date xilligu ID gan uu ka dhacay waxyaalahaas waa bedeli kartaa xilliyadaas marka qaybtan layerka ayaa tagi doontaa layer markaa tagtid waa kuwan date of birth qaybtan waay hadaa qariyo waa weyneysa taariikhdana waa tina edit ayaa ku sameyn kartaa waa tirtiri kartaa waa waxaa ku diri kartaa waxaa ka bedeli kartaa marka sidan aad u sameysid sidan ayaan u sameyn doonaa hadda ID-ga waxa uu qoran hooyo waa albaabka aad dunida kasoo gashay waana albaabka aad jannada ku geli doontid sababteeda marka daryeel waalidkaaga marka intaan yarni waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay youtube-ka sida ugu habboon u adeegso mobilkaaga kombiyuutarkaaga iyo wixii la mid a oo rukumo bogan abekatish waxaa heli doontaa muuqaalo wax ka bedeli kara noloshaada toddobaadkiiba mar ama labo mar fadlan waxaan ka codsan lahaa haddii aad ka mid tahay saaxiibada qiimihi badan ugu dhiirigeliyo inaan horay usii socono fadlan kanaalka subscribe inoo saar muuqaalka inoo loo gelay haddii aad naga mid ahayn wuu kusoo dhibin doonaa haddaad naga mid tahayni muuqaalkan gaarsii
walaalkaaga jecel inuu graphic designka oo hadana uu awoodin inuu telefoon heesto iyo oo sabab computer inuu heesto inuu faa'iido u noqdo si aad adigu ugu faa'iideysatay asagana inuu ugu faa'iideysan jecelahay fadlan waxaan aad iyo aad kaaga caawinayaa aniga intay kareenkayga wax walba oo dhankaas tiknoolajiyada ugu baahatid abeeka tijidiyar ayuu ku leeyahay adna waxaa diyaar nala tahay laygta muuqaalka wax badan ayay bedeshaa marka intaan ugu talgalay maanta muuqaalkiina halkaas ayuu ahaa marka waxaan idinkaaga tagi doonaa intaan kulmi doono muuqaalkan oo kale ee biidinkii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu see you another next video intaa dhalinyaro tahay waqtigaaga ka faa'iideyso maadsanid.